بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ونحسن داود يالميل بادوكتان كسوة دوادة برامج جرهتك باهين تي في وحلقان وكلاتك لسعوتان قضو بحيس بادان اياتكو داود دونتان برنامج كاواي كمي دهين وزارة داوقاف تيرمه الدين تاي حكومة دا سوماليا ولغو ايدي مسوق ماسوق محاكا عصوب شركة وليكا سعودة مقالات دا قروي عاصمة دا بنتلان ورركي وقدن بيي ayaan idin kaga haynaa maxaa ka jira madaxweyne farmaajo iyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya Mareykanka yeesheen kulan qarsoodiya maxaa kulankaas looga hadlay maxay tahay ujeedada ka dambeysa kulankaas barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa isagoo faahfaahsan qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij jureedka Baahin TV waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday xarumaha ay bulshada ku kulanto oo ku yaala magaalada Garoow ee caasimadda Puntland qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday xarumaha bulshada ku kulanto oo ku yaala magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Hassan Cali Khayre ayaa xalay ka qayb galay afur sharafeed oo maamulka gobolka Nugaal uu sameeyay wafdigii ra'iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Garoow waana markii ugu horeysay uu maamulka gobolka Nugaal uu afur u sameeyo wafdigii uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha ee ku sugnaa magaalada Garoow uu ka socdo shirka wada tashiga qaran ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe afur sharafeedkan ayaa maamulka gobolku ay u sameeyeen waxa ra'iisul wasaaraha ku weelinayay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Riiso oo qayb ka ahaa wafdigii uu ra'iisul wasaaraha hoggaaminayay ee uu afur sharafeedka u sameeyay gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa ka mahadceliyay sida wanaagsan ee maamulka gobolka Nugaal ay u soo dhaweeyeen wafdigii uu ra'iisul wasaaruhu uu hoggaaminayay waxana gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in aysan ahayn markii ugu horeysay oo ay gaaraan magaalada Garoow ee caasimadda Puntland waxana dadka reer Puntland uu ku tilmaamay inay yihiin dad wanaaga jecel caan ku tahay soo dhaweynta iyo martigelinta iyo sida ay mar walbaba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed astaan ugu yihiin runtii taas waa mid aan ka mahadcelinayno maaha markii ugu horeysay Garoow nimaadno laakiin waa wax soo jireen ahaa oo runtii la oran karo Soomaalinimada iyo wadajirkaba meelaha ay ka muuqato sidoo kale waa kaga mahadcelinaynaa casho sharaftan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada federaalka joogana sharaf ay u ahayd maalmahan inay Garoow joogaan ay arkaan oo shacabkii halkana hala ogol ra'iisul wasaaruhu waqti la qaatay shacabka dukaamada xitaa tagay soo dukaameystay waxay tusaysaa Soomaalinimadii iyo in Soomaali goboladeedoo dhan Soomaalidu joogto ay hal hadaf wada wataan ah midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda marka mar kale waa kaaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha leh iyadoo weliba bishii barakaysanayd Ramadaan tahay waxaan ilaah ka baryaynaa in bishaan nooga dhigo bishii la iscafiyey bishii dambi dhaafka bishii ummadda Soomaaliyeed ay u soo jeesato midnimadeeda iyo horumarkeeda waa mahadsantihin
dhanka kale ra'iisul wasaaraha khayr ayaa xalay waxa uu booqday qaar ka mid ah goobaha ay bulshada ku kulanto magaalada Garoowe si uu xuguureysto shacabka magaalada una ogaado isagoo sidoo kale tagay qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga ee magaalada Garoowe ra'iisul wasaaraha oo dadka uu la kulmayay ka dhageystay talooyin iyo waliba fikrado muhiim ah ayaa bogaadiyay wada shaqaynta ka dhaxaysa shacabka iyo madaxdooda iyo nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka ay iska kaashadeen arintan ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiintu waxay u arkaan in ra'iisul wasaaruhu uu doonayo inuu soo jiito bulshada reer Puntland maadaama maalmihii la soo dhaafay ay jireen hadalayn ku aadan in uu iscaasili doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre booqashadan uu ra'iisul wasaaruhu ku tagay xarumaha bulshada ay ku kulanto ayaa waxay qayb ka tahay ololaha uu wado ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaana uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo ay la socdeen sawir qaadayaashiisa oo u diyaarsan in ay sawiro iyo muuqaallo ay ka sameeyaan booqashada uu ra'iisul wasaaruhu ku tagayo meelaha ay bulshadu ay ku sugan yihiin. Ololaha uu wado ra'iisul wasaaraha ayaa la aaminsan yahay in aysan waxba ka bedelin xaaladda siyaasadeed ee hadda ka jirta dalka iyadoo siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ay si weyn ugu soo horjeedaan siyaasadiisa waxaana ilaa iyo iminkaa la ogeen waxa iska bedelay hadalayntii ku aadaneed in uu iscaasilayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo in kale. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay musuqmaasuq. Qaar ka mid ah wasaaradaha diinta ee maamul goboleedyada ayaa ku eedeeyay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya in ay qaadatay tallaabooyin ay ku doonayso in ay ku musuqmaasuqdo tirada xujeeyada Soomaaliyeed ee lagu talagalay in ay ka yimaadaan maamul goboleedyada dalka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in ay doonayso in ay musuqmaasuqdo shirkadaha loogu talagalay in ay qaadaan xujeeyada Soomaaliyeed oo ay u sameysay guddi u gaar ah oo aysan kala tashan maamulada kale ee dalka ka jira. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee maamulka Galmudug Cabdishakuur Macalin Ciise ayaa sheegay in Galmudug ay si cad ugu soo horjeedo habdhaqanka wasaaradda diinta ay u magacowday guddi la sheegay in ay kala saaraan shirkadaha qaadaya xujeeyada. Waxa uu sheegay in tallaabada guddigaasi loogu magacdaray ay tahay mid ku saleysan musuqmaasuq iyo waxay dabamarin isla markaana Galmudug marnaba aysan taageeri doonin arrimahaasi. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Puntland Cabdiweli Sheekh Maxamuud Maxamed ayaa ka hor yimid guddi kala saara shirkadaha xujeeyada sanadkan qaadaya. Guddigaasi oo uu soo saaray Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Wasiir Cawil oo shalay shil jiraayid u qabtay wariyaasha waxa uu sababta ay u qaadaceen guddigan uu ku macneeyay la tashilaan isagoo si toos ah wasaaradda ugu dalbaday in maamulkoodu ay ugu soo wareejiyaan qoondada ay guddigaasi ay ku lahaayeen si arrimahooda ay si gaar ah u maamushaan. Guddiga uu murankan badan uu ka dhashay ayaa waxaa dhowaan magacaabay Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya waxaana ay ka kooban yihiin dhowr xubnood oo ka kala socda wasaaradda culimada ururada bulshada rayidka. Waxa yar inaan ka idhaahdo arrimaha xajka ku saabsan, sidaynu ognahay bishii xajka waynu kusoo dhowdahay, wax yar baana ka xiga. Waxaa jirtay marka dhowr jeer oo horena qeyradhan waa sameynay oo waa la xiriirnay qolyaha federaalka, waxaan ka codsanay oo u gudbinay inay qoondadii Puntland ay lahayd 12,500 oo socodu ugu talagalay sanadkan inay ka xajiyaan Soomaaliya, inay qaybtii Puntland lahayd ay soo siiyaan. Arrimahaasi dadaal hore baa socday oo xoog badan, in badanna waa isaga afgaranay. Wasiirka Xogeenkii Wasaaradda Awqaafta halkan yimid iyo arrimaha diintana waa ka wada hadalnay. Iyadoo xaaladu halkan marayso oo aanu dareemayna lugjiid badan inuu ka jiro, ayaa waxaa soo baxday Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintu inay guddi magacowday ayaan dhaweyn. Arrintaas anagu raalli kama ahayn, waa ka soo horjeednaa. Arrinaa kala tashadana ma ahayn,
weli waxaanu taagannahay mowqifkaygii ahaa haddii aanu nahay reer puntland qoontada yadii annaga ayaa maamulanaynaa annaga ayaa rabnaa waxyaga waa inala siiyo nolosha gudbiyo si dadka reer puntland halkan ka baxaysa tiradooda aan u helno weliba waxaan markaan baaq gooni u dirayaa sheekh nuur xildhibaan nuur oo ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta inuu ka soo baxo ballantii ahayd inuu soo gudbinayo qoontada puntland ay ku leedahay 11,500 xaq baan u leenahay arrintaa inaanu dalbanno waana ka sugaynaa sidii ballantu ay noo ahayd haddii arrintaasi dhici weydo waxaanu dareemaynaa in wax badan oo istabamarisa ay jiraaniin wax badan oo daacadnimaa inay meeshii ka maqan tahay ballantu sidii ahayd inay wasaaraddu uga soo baxdo ayaan rabnaa oo ay noogu soo wareejiso wasaaradda cadaaladda ee puntland dowladda puntland ay ku soo wareejiso si iyadu markaas arrimihii ama shuuntii xajkeedii arrimaheeda ay u qabto arrintaasi xildhibaan nuur ama sheekh nuur wasiirku waa inuu si degdeg uga soo jawaabo waana ka filaynaa inuu naga soo jawaabo noo soo jawaabo laakiin waxaa kada nagu noqotay guddigii degdega ahaa ee wasaaraddu ay magacowday oo annagu xataa wax tale aanala ka weydiin arrintaa markii ma yeelayna mana aqbalayno haddaan lahayno reer puntland haddaan unahay dowladda puntland iyo shacabka haddaan unahay haddii arrintaasi ay dhacayso dhici weydo waxaa ka soo baxaysa dowladda federaalku inaysan wadashaqayntii ay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay la lahayd aysan dhab ka ahayn haddii arrintaa fanu weydo arrintaasi sheekh nuur ama xildhibaan nuur haddii awood ka sarraysa ay jirto waa inuu caddeeyo oo shacabka uu u caddeeyo gaar ahaan shacabka reer puntland haddii uusan awoodi karin arrintaas laakiin annaga indhahayagu maanta waxay ujeedaan waa xildhibaan nuur ama wasiirka awqaafta isagaan ka sugaynaa ballantii ka soo baxa waan ku leenahay haddaan laydmo barnaamij raadkaad kala socoteen Baahin TV daawadayaal waa nagaynta. We'll be right back.